السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنتم عنا ونحن داودا ملك استأذن قاعد كتبتان. كسور دبادا إن معي هي بوفيشيال وأنا قا عمر أوسكار وح قرب كي فريسا ولا شيء ذا ولا شينا أتريش دينا أتريش دينا إن معي هي ب ما أنت برنامج كيني وح واب بلابني برنامج كين واب بلا واب بلابني برنامج كي أها صوب بخون معي هي ب تجاريش ذا أها دل إديبت بمل ملور بدوني ذا كجوجان إن معي هي ب صو عكران markaasi ay su'aalo waxay jecel yihiin markaas ay weydin doonaan hadaba barnaamijkeena waxaan nasiib u yeeshtay ee barnaamijka waxa martin oo ah umar noogu ah ee gabar igu qaali ah hadda in clipkan clip koray ak sheegay facebook oo aad friend is close yaad igu dhaw magacadu waxa la yiraahdaa nasteexo abdi waxa joogta ethiopia nasteexo abdi ayaan barnaamijkan nasiib u yeeshtay umar ah caaw in lagu fur barnaamijka nasiib u yeelatay qadka telefoonka ayaan ku wareysan doonaa umar oscar okay iyadana wareysanayso ha waxa rabta su'aal qalbigeeda ku jiray in wadiina barnaamijkan maxay fanas dadka taageeraha ii ah waxa doona su'aal ugu wadiin karaan nasteexo assalaamu alaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته نعم شو دعاء نعم هي أبو فشل وأن كده وهاي ولا عليه أنا إدي السلام نعم أحمي ببرامج كده وكده وهاي إن أنا إدي السلام عمر إيو نعم يا أصحاب نعم أحمي بكل حيرا وحلي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكده وهاي إن وأنا إتغير سنة sidoo arta barnaamijkan nimcay heebe ee samaysay oo ah soo booqan nimcay heebe sidoo arta janiska ee taageerayaasha ACC Masha Allah wallahi waxaan arkaa wax wanaagsan inay yihiin aniga ee waan taageeraa taageerahiida ahay ee waan xayati isha ku faraxsanahay dhamaanteen taageeraha nimcay heebe hadii aan kamid nahay dhamaanteen marka wax aad wanaagsan waaye wax in mar walba laga dhidhiyo waa loo baahan yahay in macnaha dadka ay ii sheegaan mar walba wixii macnaha qarsan iyo wixii oo dadka ay samaxayt ugeyn oo qarsan in la soo bandhigo waa loo baahan yahay waa ku dhawaa barnaamijku mar labaad iyo mar saddexaad marka ay waxaan idin leeyahay hor u socdo ee maxayti ii sheeg wax aad wanaagsan sameysan adiga iyo nimco iyo intii qayb qaadatay okay su'aalaha waa ku furiin maya barnaamijka aa waxa farxad ee umar inay tahay qofka ugu horeeyo oo iyada furayso barnaamijka caawa barnaamijka caawa adiga furaynaa barnaamijka barnaamijka aa waxa aan furaya ee nimca ee horta ee waxaan maqlay walaalay in aad maxay tahay turjumaan jooji rabtid turjumaanimada inaad jooji rabtid oo filmaan inaad turjumtid inaad iska dhaafi rabtid maxaa sababay nasteexo aad u maatan tahay su'aal aad u fiican horta wali turjumaanka lagu ama kala bixin laakiin waa dhahay waa kala baxaya lugaha waxaan oga la baxaya maadaama aan muddo dheer ku soo jiray 22 sano 23 sano camal ah waxaan door biday in aan barnaamijkaas oo dhan iska soo gabagabeeyo iyo dhinacaas iyo business iyo waxaas aan u wareegto marka talaabada ugu horeysa insha Allah waa qaadayo goor dhan waxaan rajaynayaa burkeer inaan furo marka saas darteed wali barnaamijku waa ku jiraa kama bixin maxaad ka dhihi lahayd adiga maadaama taageerayga aad tahay oo fili turjumaanta joojinaya wallahi nimco maxay ahayd horta waa ku jecelnahay inkastoo hadda aad dhaahday in waqti dheer aan ku soo jiray anaga wali waa ku jecelnahay shalay sidii aan ku jecelaynaan wadu ku jecelnahay waa iska rabnay mar walba inaan nala joogtid laakiin haddii micnaha meel kale u wicanaysid haddana mar walba garabkaada anaga ku taageersanahay wax walba oo qabanaysid oo shaqo ah waa loo baahan yahay inaad qofta horumar ay sameyso hor u socod ay yeelato wax loo baahan yahay waaye mar walbo wax walbo adiga hamigaada ah maxayad waa soo dhaweyn inaa mar walba lankii inaa nala joogta aan iska jeclay nimcoy wallahi billaah okay su'aashaad labaad nasteexo su'aasha waa maadsan tahay su'aashaad labaad ay weydiinays ku xir maadaama barnaamijka adiga aan kugu furayno waxaan jeclaysana adiga oo keliya inaad su'aalana weydiisid marka adiga oo isku xiraayo hal iyo laba su'aal wixii aad weydiinays inaad kaaga jawaaba diyaar u ahay okay nimcay waxaan rabay maxay heeto horta asxaabti inaan isku soo celcelisid oo micnaha dadkii la isku keeno oo dadka micnaha mar walba ay ii sheeg waa rabnaa asxaabti oo dhan dadkii taageerayaashii maxay heeto intii alfakirkii laga soo bilaabo dadkii ka shaqeyn jiray luujiyo kale maxaa mar walba noogu ballami weysay oo micnaha ii sheeg waalidiin ballaminaya luujiyo maxamed cali waalidiin keenaya insha allah waxay ugu maqaalay inay soo socoto iyadoo noolan barnaamij bras inayd kaga dhigan haduu ilaahay yiraahdo ان شاء الله جوجل دي معاك سو حلت مع سؤال دم بس نستعب عمر والله waxaan idin dhilay hor u socdo in adiga nimcahayba taageerahiin yaanahay
محي يطوي شو وايد نجعلنا يمر والبو وحن إيدي رجينا قول إن وحن كده هاي قرب كينا أنا يمر والبو مستحو أدي هذا وما صنط هاي أنا قو إسكت دوبن برنامج كان هبين كلا كوا عسوم دونا تحنا كده دونا إن شاء الله طيب كسوق قبل كأجي هذا أقول فرح صن هاي وأنا كسوق ويننا وما صنط هاي أديك أنت جعش هاي أنا جن وايد نجعلنا هاي وأنا إذا سوق ويننا مستحو thank you أدي هذا وما صنط هاي مستحو een dawadayaal maanta baa caawo barnaamijkeena meesha sadduu akay waxa martana oo ahayd nasteexo ee oo joogta een dalka Ethiopia ee waxay ka mid tahay een kuwa dibida qurba kuwa qurba la iska asleeno dadkan way laakin oo qurba ku nool insha Allah dadka dibida ku noolne sidoo kale jaansan siin doona barnaamij bilaaw ah insha Allah barnaamijkan si loo bilaawno way xof walbo وكسو خيب قال لي دونا دو إلهي كرام نقضو جدولا سمين دونا انت نما حيبو كحران أو فرندس آه إيو حد كويو كدرسان دونتا وارسو دمين دونا دو إلهي إدمو نالا سعودة آدي آدي ما سنده فضلا سبسكرايب نو سارة لايك شير كومنتي أهلا معاهم ديبه إيو عمر أوسكار أوسكو دوغان وحان إذن لايه سيداسيو ما بدقليه